iyadoo maalmahan dambe ay soo shaac baxday khilaaf u dhaxeeya ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo dawladda Djibouti isla markaana bulshada reer Soomaaliland ay aad uga qayliyeen wararka sheegaya in ganacsade Axmed Cismaan Geele dawladda Soomaaliland u gacan gelinayso dawladda Djibouti shacabka reer Gebiley oo aragtidooda ka dhiibtay waxay yidhaahdeen in geela arabe bariyanba qayladeedu socotay waxa weeye in geela arab waa muwaadin oo reer Soomaaliland waana laga gartiray maanta in geela arab la haysta taa yeeri meen dagaal baan ka hayaa wax weeye muwaadin dalkiisa jooga oo shaqaystay oo xoolahiisa lagu haysto weeye dadka iyaga Djibouti degan ee baay cunsta ka iskaga soo guuraan meesha wax reeb u dhacay ninka shacabnimada gobolka gudaha aanahay shan garab taagan yahay ganacsadaas weyna isbeddel waa ninka ganacsada oo aan dalka iyo dadka karaamo kule xukuumaduna waa ninkay ilaalinayso hantidiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa maanta intaasaba samcad xumo ku ninkaas uu garab taagan yahay waa isbeddel taagan yahay waa nin difaacan hantidiisa iyo maalkiisa karaamadiisa in lala shubiyo ninkaas gure waxaan ka hadlayaa qadiyada ka dhaxaysa Axmed Cismaan Geele Carab iyo Ismaaciil Cumar Geele taanu nahay ummaddii Soomaaliland Axmed Cismaan waa nuu dagaalami itaalkeegan waanu dulligi waxaan jeclaan ka hadlaa arrinkan maalmahanba socdaya ah muwaadinkan ina geele lagu haysto taasoo ah warshadu samaystay oo ka samaystay magaalada Soomaaliland macnaheeduna uu yahay maxaad uga samaysay Soomaaliland Djibouti uga sameyn weyn marka waxa weeyaan dadka waxa weeye waxa way siyaasadda madaxda ku dhex jiray waxa is dhex socda ganacsi laga wada hadlayo iyo siyaasad meel ka mid ah laga dhacay dadka isku dhufto oo dagaal gudaha la keeno un baa la doonayaa ee meesha wax weyn oo wax weyn kan Cumar Geele wax weyn ee ma xukuma Soomaaliland ii soo dhiibaduna wax shaqeynaya maaha laakiin wixii uu sheeganayo wax weyn hadduu wax sheeganayo isagaabay u tageen dadkani oo dacwadooyaal iyo cid walba u tagtay Djibouti gudaha albaabka ka furi waayay waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan ilka Casay Star TV Gebiley.